xildhibaan daahir amiin jeesow iyo xildhibaan nuur iidow beyle oo ka mid ah baarlamaanka soomaaliya matalaadooduna ay tahay gobolka hiiraan oo si wada jir ula hadlay shabeelle tv ayaa ka warramay xaaladda haatan ka taagan magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan oo ay saameyn ballaaran u geysteen fatahaadda biyaha webiga shabeelle uu sameeyey taasoo in ka badan 50,000 oo qoys ka barakiciyey guryahoodii haatanna ku nool xaalad aad u adag xildhibaan daahir amiin jeesow ayaa sheegay in dadkaasi biyaha webiga ay dhibaatada u geysteen ay mas-uul ka yihiin maamulka hirshabeelle taasoo la rabay inay dowladda soomaaliya hor keenaan qorshayaal looga hortegi karo saameynta uu sanad weliba sameeyo webiga shabeelle balse haatan la dhig wallaahi hadda waxaan la soconnaa 3 sano ugu dambeysa biyaha way soo baxayeen ka hortagna lama sameynin mar walba markii dhibka as dhaco ayaa lagu soo baraarugay taas markaa waxay ku xiran tahay dadka deegaanka qorshaha ay la yimaadeen magaalada maamulka ka jira inta badan sida aad la socotiin dowladda federaalka ceel cirfiid iyo siinka dheer wax ka badan ma xukunta anagana meeshaas aan xildhibaan ka nahay marka dowlad goboleedka waxaa laga rabaa inay qorshe balaanin ay la yimaadeen lama ayna imaadin nasiib darradana haysata ayaa ka mid tahay oo hiiraan ku habsatay in muxuu ahaa dadkeeda ay qorshe la imaan waayaan mas-uuliyiinteeda annaga nooga hooseeya ay qorshe la imaan waayaan dowladda federaalka muxuu ahaa annagana aan ku barashar garayn dayna soo gaarsiiyana annaga dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga aan ku barashar garayn karna laakiin mar haddaynana soo gaarin waxaan filayaa eedeed waxaa qaadanaya dadka muxuu ahaa mas-uuliyiinta ee gobolka jooga kiisa sheegay inay jiraan qorshayaal ay ugu talagaleen in lagu badbaadiyo dadkaasi sidoo kalena baaq u diray dhammaan ummadda soomaaliyeed ee muslimiinta ah iyo hay-adaha samafalka inay caawinaad degdeg ah la gaaraan dadkaasi dowlad goboleedka iyo maamulka gobolka inay qorshe keenaan yacni ay yiraahdaan waxaan soo sameynay mashruucan saanaa biyahan loo celi karaa saanaa janal loo samayn karaa saanaa webiga yacni muxuu ahaa loogu qodi karaa qorshahaas waxaa la rabay inay la yimaadaan dowlad goboleedka hirshabeelle iyo maamulka gobolka inay la yimaadaan dowladda dhexey heedaha traditional communitygana ay kadib xildhibaanada federaalka ah iyo wasiirada kasoo jeeda gobolkaasba inay iskaalmaystaan ay ka wada shaqeeyaan siduu xildhibaankii ugu horreeyay xildhibaan jeesow kuu sheegay weli qorshe cad oo ku saabsan sida fatahaddaas loo celin karo iyo mashruuca lagu hakin karo iyo qaabka loo duwi karo kama imaan wax mashruucuhu dowlad goboleedka hirshabeelle iyo maamulka gobolka hiiraan labadaba ka seexdaan dhimayno laakiin waxaan leenahay gaabisa ka jira waxay ahayd intay magaaladu ay biyuhu ka baxeen oy magaaladu muxuu ahay aaday qalalneed oo masiibadu muxuu ahay aysan jirin maadaama ay masiibadii hore soo degdegtay inta u dhexaysa xilli roobaadkaas in qorsho cad uu jiro oo la gudagalo ay dokumenti soo gudbiyaan oo mashruuc soo gudbiyaan marka nimankaas way ka gaabiyeen saasaan leenahay magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan ayaa haatan waxaa ka jirta xaalad bini aadanimo taasoo uu sababay biyaha webiga shabeelle ilaa haatan dadka u geeriyooday biyahaas ayaa gaaraya ku dhawaad 30 ruux kuwaas oo biyaha ugu dhintay siyaabo kala duwan. Safiic Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.